فعلاً سيد ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي عد نوقع صبتهاي مع السند حق حساسية حاجة موسى سودية لحوو هنجبي مدحوينه وقت يسد ماذا فرماجي إسلاماركاسين الشيغة انتا او فرماجو في اللذة جوغة إيهرسان دونين وحانا او دونيا ان في اللذة او كبح إسلاماركاسين قروو إدارتو سنة الموسى سودية لحوو او ورباحين تاكولا هادلين مقالة مقدشا ايا الشيغة انتا مدحوينه وقت يسد ماذا فرماجو مدحتوي دا جوغو ان ايسان كبيحي دونين دفاع عيساقو كت المامي نين قرشيه سوياهي ان لا اسكو بابو فرماجو وحاو كت تلقالي ان مقالة لغو داد بيلو لغو قريا بيلو لا اسبري لطايستو قبدهان لغو كبسدو بلس تاسما دعين وحاو نهي جري انتهي جوغان دادكا ايغا سوهر جيدو اساقو اسكو هالي نيي ويلشين وحانا سيري دادا انترا ايطا يالهين او لطاليالو احكواس او كو يراهدا وحكا سوهر جيدا مجران مقالة دونو وانواد بلس كواس حد هانaga كا عليان ايو يري حاجي سنتر موسى سودي لحو سيدو كلا سنتر كايا شيغا ان دادكا رير مقدشا ان اود لو شيغان كارين او لوغا ادك يهي شرعيغا او كليه دادكا وحلقا سو قادي معوني جرين ادكو افيا علول اح ayaad u timid wuxuudi ayaadna ku haysta marka sharciya looga adag yahay dadkaani ay xog cid ku aadama lahan ayuu yiri waxa uu sheegay in iyadoo farmaajo iyo ragiisa aan xukunka laga wareejin aysan nasan doonin isla markaasina xoolaha ay beeluhu ugu deeqayaan ciidamada badbaado qaran ay sii socon doonaan sidoo hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan aysan waxba ku qaadan doonin inay farmaajo ka saaraan madaxtooyada isagoo sheegay inuu qalqalay markii ay soo galeen gudaha magaalada muqdisho dadkii farmaajo beenta u sheegay jiray wasiiraha ahaado ama xildhibaanaha ahaado ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaadee ma cafin doono iyagoo cafis naga dalban sida aan isaga dhicinay ayaan ula diriri doonaa in dadkeennu isdilo oo magaaladeennu gubato ayay ka shaqeeyeen iyagoo hunguri doonahay oo reerahoodii meelo kale uga soo tagtay ayuu hadalkiisa ku sii daray senatarka ayaa aad u eedeeyay guddoomiyaha waqtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka maxamed mursal isagoo sheegay in beeshiisa aysan waxba u haysan balse farmaajo uusan ka dambi yarayn maadaama uu isku dayay in laba sano oo kale uu xoog ahi ugu daro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaan ku leeyahay farmaajo ha ku daahin meesha anigu waxaan ku sugaa adigoo fillada ka baxay ee guri ijaar ahi galay ama ka qaxay magaalada taasi keligay sugi maayo ee dadkayga ila qaba sababtoo ah dhibaata u geysatay ayuu hadalkiisa ku sii daray xaaji muuse suudiye lexow ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay warkiisa yeeleen balse markiisa laga doono inuu dadkiisa maqlo Roble nin tol leh waa yahay waana la tusay laakiin tol aan nin lahayn yuusan naga dhigin ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xaaji muuse suudiye lexow dhinaca kale madaxweynaha waqtigii iska dhammaada farmaajo u safray dalkaasi Uganda farmaajo ayaa saaku ambaxay waddanka Uganda waxaana mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ay ka sii sagootiyeen garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho farmaajo ayaa ka qayb galaya xafladda caleen masaarka ee madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Uganda Yoweri Museveni kadib markii lagu casumay safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha jamaal maxamed xasan marwada koowaad ee dalka marwa saynab cabdi macalin la taliyaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa inta uu kusugan yahay kulamo duceedi la qaadan doono madaxda Uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galaya munaasabadda caleema saarka oo dhacaysa 22-ka bishaari May ee 2020-ka bishii Janaayo ee sanadkani 2020-ka ayay ahayd markii Yoweri Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashooyinka guud ee dalkaasi walow uu natiijada qaadacay hoggaamiyaha mucaaradka Bobi si kastaba madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeen ku qabsaday sanadkii 1986 waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano isagoo codbixinta doorashada u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii Janaayo 14-keedii ee sanadkani uu ka helay 58% dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wafdiga waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilada midowga Yurub midowga Afrika iyo diblomaasiyiin kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta joogteynta xiriirka wada shaqeynta ee Koonfur Galbeed iyo xaqiijinta shirka looga ballansan yahay 20-ka bishan in uu ka dhaco caasimada dalka ee Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed laftagareen ayaa ugu mahad celiyay wafdiga booqashada ay ku yimaadeen deegaanadaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dowladda federaalka oo mushaarka ka goosatay 100 ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in laga goostay mushaarkii bishii la soo dhaafay ee Abriil sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidamadaasi
ciidanka laga goostay mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14ka Oktoobar waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhawaad 100 askari waxayna ka howl galaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelada Hoose askarta mushaarka loo diiday ayaa la sheegay in qarkood ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariire 3 bishii Abriil ee sanadkan halka qaar kale oo ka mid noqday kuwii ku dhintay dagaalkii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen isla deegaanka balse xuquuqdooda laga goostay eheladooda iyo caruurtii ay ka tageen oo agooman ah qaar ka mid ah ciidanka mushaarka laga joojiyay ayaa sheegay in dhamaantood ay joogeen Bariire oo bil ka hor ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku waayeen 10 saaxiibadood ay hase yeeshee 20 maalmood kadib markii ay la dagaaleen Al-Shabaab mushaarkii laga goostay lama oga sababta rasmiga ah balse waxay warar ku sheegayaan in tirakoob lagu sameeyay maalmo ka hor laga reebay liiska askarta dhaawacyada ah akoonnada kuwa dhintay askar fasax ku jirtay iyo kuwa xilligaasi roondo ku maqnaa ciidamada ayaa sheegay in markii hore askarta la siin jiray wargelin ah in uu jiro tirakoob maalmo ka hor inta aysan imaanin qolada qaabilsan balse kan uu ahaa mid kadis lagu sameeyay ciidanka laga goostay lacagta ayaa baaq u dirtay madaxda dawladda iyagoona sheegay in xilli adag ay ku soo aaday loona baahan yahay in gabi ahaanba lacagihii la siiyo sidoo kale dadkii halkaasi ku dhintay ayaa waxaa la yiri qoysaskoodii ayaa laga goostay lacagihii maadaama ay ka tageen qoysas iyo ilmo agoon ahi dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo si degdeg ah u dalbatay in la bedelo ergega sare ee midowga afrika u soo dirtay soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa warqad u dirtay midowga afrika taasi oo ay ku dalbanayso in la bedelo ergega sare ee midowga afrika u qaabilsan soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay sida ay ogaatay warbaahinta ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda ay dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama oo dhowaan u soo magacaabay midowga afrika iyada oo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha soomaaliya arrinta u weyn ee dowladda waqtigeeda dhammaaday u dalbanaysa bedelka ergegani cusub ayaa ah inuu dano ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka soomaaliya dowladda ayaa ka cabsi qabtay in danahaasi ganacsi dartood ay ergega saameyn ku yeelan karto dowladda kenya oo xiisad ay kala dhexayso madaxweyne farmaajo inkastoo dhowaan xiriir diblomaasiyadeed ee labada dal la soo celiyey midowga afrika ayaa wajahaya cadaadisyo dhowr ahi oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee soomaaliya oo uu dhowaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda xilli ay degtay xiisadii ka dhacday magaalada muqdisho midowga afrika ayaa maalmo ka hor qaaday tallaabo deg deg ah oo ay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinta soomaaliya uga saareen xubnaha ay magacaabeen kadib markii ay sidaasi codsadeen midowga musharaxiinta mucaaradka warbaahinta ayaa ogaatay in midowga afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay u gudbiyeen xubnaha midowga musharaxiinta soomaaliya ee mucaaradka oo si toos ay u soo dhaweeyey ergega lasoo magacaabay dhexdhexaadinta balse walaac ka muujiyey in master taywa uu ka mid noqdo la taliyaasha madaxda sare ee dhexdhexaadinta dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo cafis u fidiyey maxaabiis maalinta ciidda darteed madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafdagareen ayaa waxaa munaasabadda maalmaha ciidda awgeed uu cafis u fidiyey maxaabiis ku eedaysnaa dembiyo kala duwan maxaabiista oo gaaraysa ilaa 10 rag ahi ayaa waxaa wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne cabdicasiis lafdagareen lagu sheegay in tallaabadani la qaaday kadib tala soo jeedin hay-adaha garsoorka kuna saabsan in cafis loo fidiyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo qaar ka mid ah madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dhankooda ay cafis u fidiyaan qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada ay maamulaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.